Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waqibteen in labad zombie haddaba gaari aan soo qaatay aniga ii gabadhi sidoo kale wadada ku sii soconay abaar kadib waxa wanaaga hor imaaday niman hoboto riyada intee u socotaan istaaga dhaqsada ka soo dega baabuurka waxa maqlaysiin ama xabada idinku furaa wallaah gaarigii waa soo kala leexinay waa orodna marka kuwaanna wayna soo daba ordaayeen hal ka mida saaxiibkii aa ka dhexbaxay gaariga saa u sii socona waxaa naga hor imaada oo bahalkii weynaa nasiib xumo bahalkin wuxuuna yidhaahda haddaa idinku casheenaya nasiib ma lihidiin way idin dhammaatay gadaala u soo duruqnay nasiib xumo saaxiibkii waxaa lagala soo dhexbaxay muraayadda gaariga waa la soo jiiday markaasaa dhulka lagu qaraacay yaab aniga sida canjeero la tumaayo kale camal caawa cashadaydaa noqonaysaa haddaba aqliyaa sameyna hoostiisaa ka dul baxnay wuuna qaban waaye haddaba saaxiibkii sandy waa ka xumaahay wuu dhintay ilaa u naxariisto hooyadiisaa marka wayna soo wacday taleefonkiisaa haynay hooyadiisna inaa u sheegnaa rabna arrinta laakiin sikadiisii noo soo wacday aad baana u naxsaneen meeshan waxaa ku sugeenay qolada booliiska la yaabay ila noqotay waxaa sameynaa garan weyn.